kulanti wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasto aad nolo socotaan halkan waa dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaalida waxaan halkan idin ku soo gudbinaa hadba wararka ugu waaweyn ee caalamka ka tag halkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa barnaamijka duwan kuwii aan hore idin ku soo gudbin jiray waana barnaamij la xiriira xaafadda Islii magaalada Nairobi ee Soomaalida xaafadaasi waxaa maanta ka dhacay gelinkii hore shaqaaqa koobnayd taasi oo la xiriirtay in xaafadda la sheegay in ay qaraxyo ku jiraan mid ka mid ah moolasha ugu dhaadheer xaafadda oo iska leeyahay ninka gudoomiyaha waa guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii oo la yiraahdo Yaretaawas waxa uu ku yaalaa bartamaha xaafadda amaba halka halbowlaha waa xaafadda Islii oo wadooyinka General Warungu iyo sidoo kale to wadada la yiraahdo First Avenue ay ku kala baxaan oo roundabout-ka weyn ee Tolof Street ay inta badan Soomaalidu ee cidii reer Nairobi ah ama ahaan jirtay way garanaysaa halkaasi waxaa la sheegay in moolka oo halkaasi laga dhisay uu ku jiro qarax waxaa jirta ay qoraalo iyo waraaqo masquulaha iyo liftiga lagu dhajiyay oo la sheegay inuu qarax ku jiro maanta dhan dadku way isweydiinayaan talo arintan maxaa ka jira xagee waxaan ka yimid seebu wax yahay kadib markii la arkay qoraaladaasi ayaa waxaa la sameeyay in booliska iyo laamaha amniga waddanka dhamaan qaybahooda kala duwan ay wargeliyaan management-igii moolkan Yara Towers kadibna laamaha amniga ayaa soo gaaray wadooyinka qaar ayay xireen wadada General Warungu qayb ayay xireen sidoo kale wadada First Avenue qayb ayay xireen kadibna isu socodkii baabuurta ayaa yaraaday bulshadii oo dhan baa meesha isugu timid moolkii oo dhan baa albaabada la isugu dhuftay goobihii ganacsi oo in ka badan 1000 dukaan ay ku taalo ee gurihii amaba dukaamadii kala tagay moolashii kala diriska lahaba iyagana albaabada la isugu dhuftay waxyaabahaas oo dhan ee waxaa loo xiray in la ogaado xogta meesha ku jirta kadib markay laamaha amniga galeen gudahana ay u galeen goobtii waxa la xaqiijiyay in aysan jirin haba yaraate wax khatar ah oo la xiriirta amniga xaafada ama dhibaato u keenaysa ama ba ah ee mid oo la xiriirta ee qarax iyo wax la mid oo halkan ku jira inuu san jirin bulshada xaafada waa ay degeen kadibna ee goobahooda ganacsiga ayaa si caadi ah loogu laabtay inta badan xaafada Islii waa goob amaana waa xarun ganacsi waa dhul Soomaali ama dadka Soomaaliyeed ay dhamaan isugu yimaadeen xildhibaan Soomaali ayaa ka soo galay oo deegaanka ay ka tirsan tahay Kamangunji iyadana ee dhalinyaro Soomaali ayaa laamaha amniga muddooyinka dambeeyay qaybo badan oo kamid ka hawlgalay wax dhibaatooyin haba yaraatay xaafada kama ina jirin markii hore Soomaalidu cabashooyinkooda ugu badan waxay ahaan jireen askar ayaa naqa qabtay iyo xaaba la mid ah kuwaasina hadda waa ay dhamaadeen oo xaafadu muddooyinkan waxay ahayd waqtiyadii ugu wanaagsanaa ay soo marto ayay ahayd haddaba waxaad moodaa inay tani tusinayso in dad wax ma garato sida uu sheegay xildhibaanka deegaan baarlamaanka Kamankunji Yuusuf Xasan ba ay jiraan dad wax ma garato oo wuxuusha oo aan aqli lahayn oo arintaas iyada ay ka dambeysay xildhibaanku wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa daqooma sababtana waxaad ku garani meesha nolosha dadka inta leeg ay ku xiriirto ee ganacsiga inta leeg ee Nairobi kala barkeeda ah ee wadanka Kenya dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo markii goob goob la dhaho dekedda Mombasa kaliya ah ayaa wadanka Kenya oo dhanka dhaqaale badan xaafada Islii hadayna basinayn ganacsiga inta leeg meesha uu yaalo dhaqaalaha inta leeg meesha uu dawladda Kenya ka soo galo xoolaha inta leeg ee Soomaaliyeed meesha ay yaalaan cidda ku fikirtay in ay waxaas oo kale ta sameeyso waa inay doqomayeen wax ma garato ah waa wax xaqiiqa waxana loo dadka qaar kood baa waxay leeyihiin waa wax lagu sumcadilaya ganacsiga iyo horumarka ee ka jira xaafada iyo bulshada Soomaaliyeed laakiin xildhibaanku iyo gudoomiyaha gudiga ganacsatada xaafada ee oo isagu iska lahaa moolkan la sheegay inay qaraxyo ku jiraan labaduba waxay sheegeen inayna waxba ka jirin arrimahan ay been abuur yihiin ayna gabi ahaanba tahay mid sumcada lagaga dilayo ee xaafada iyo ganacsiga waxay sheegeen in laamaha amniga amniga u xil saaran yihiin waana sida saxda waxay sheegeen in ayna jirin haba yaraatee wax dhibaato ah oo halkaasii ka jirta waxaa hadalka ku horeeyay gudoomiyaha gudiga ganacsatada ee xaafada Islii Axmed Sheekh Cabdullaahi oo halkaasii ka hadlay yare ku magac dheer oo isagu ee moolkan inuu isagu leeyahay u sheegaya bulshada Soomaaliyeed sidoo kale tana u cadeynaya bulshada inayna haba yaraatee wax dhibi ka jirin xaafada iyo qaabkii wuxu dhaceen isagoo ka hadlaya bal marka hore nala daawada bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin magacaygu waa Axmed Sheekh Cabdullaahi gudoomiyaha Islii Business District Association oo na ah
ملكي له يرتاوس الحمد لله حسد يريد ومان تدعدي أيان دون يأينا نحوغا إذن كور رمو ساكي برقدي ونملين يا أفر ساعة إلا شنتي ساعة صبح نما أي لوه لي مسقل يو لفتغا دحدة قرال وشيغايا إن ميشانيتو ياري تاواس و بملو ركبي وانا لدونا انو قرحو سعد مركاي تهي كودي اما دهر نما اما سيدي لو غانو تدبادي او دهر نما مركا سيتو ايان ورقليني لامها دولة او كشغله السكيوريتيكا امنيكا ودنكا انتي تيرا بوليس يونيت يو بوليس تيكاليتو اسلام مركي هوشي باي لوريغن سفا او امنيغا لغو حقيجيو اونا لو اوغادو انو ميشا بوم كجيرو اما او كجيرين الحمد لله شقدو دينا سفي عناي او قبتين لو ما اركين مركا انو كو هدلايو افكا قدوميها شعبكا بلشادا اسلي وحان دونيا انان اذن حقيجيو أمنيغا دولة دا كشغله وانا سوغنيا هي يا لوسواسين جنا عسيغنا سيدي هوري حيسكا سي سعودو انتا سان روينا نف سومالي ام كشيغو وحان روينا هل سؤال كوغو دارا ام كيب بلا كسعودا يا مركو هوري اذين شاك ان ميشان قرح وكجو بلو غو هوري وقرال با لغو اركي مسقل ايو لفته قدهي مركا سيتو شغاله ايو دادكي سو اركين ايان نسو خبر جلي اسلام بركينا مانجمنت كي ايا ورغلي دولدا انت سي كديب وها اسغنا هادلكا قاتاي خلدبانك ديغان بارلمانيدكا كامنكون يوسف حسن عبدي او اه خلدبان سومالي اه حافدنا انتي او خلدبانك اها واخ بدني اسك بدلين غودهان marka la fiiriyo ee umada Soomaaliyeed magac ayeeshan ganacsigu sidoo isu bedelay amaanku sidoo u kordhay askarti dadka qabanaysa iyo xaabihi la midka dhamaantood sidoo meesha uga bixin xildhibaanku isaguna goobta ayuu ka hadlay waxa uuna tilmaamay in xaaladu ayna haba yaraatee wax dhibi jirin oo xaalku u gabi ahaanba oo ka yahay isagoo ugu yeeray bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ganacsigooda si wataan nabadgelyada xaafadana laga wada shaqeeyo xaaladana ay tahay mid caadi ah oo haba yaraatee wax dhibi oo san jirin hadaba guud ahaan bulshada waxa looga baahan yahay in ay amaankooda iyo wada jirkooda iyo Soomaalnimadooda iyo ganacsigooda iyo xaafadoodaba inay ilaashadaan iyo looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi isna bal muqaalkiisa nala daawado waan idin salaamay runtii nin waalan ama sadad waalan oo inaba aan maskax lahayn ayaa mushkiladan meeshan laga sheegay ka dambeeyay oo waraaq meeshan kaga tagay nasiib wanaag laamaha nabadda dawladda biliska si degdeg ah u yimaadeen way baareen 10 dabaq ee daartan quruxda badan dhawaan la furay kumaanay arag wax boma wax qarax ama si khatar gelinaya nolosha dadka marka ganacsatadu dib bay ugu noqdeen ganacsigoodii jidadkana waa la furay wax dhibaato oo ka jirta isli ma jirto nabadgelya ka jirta argagaxnimo kama jirto tuuga kama jirto dadka sidoodii caadiga ah suuqa u socdaan ganacsiga sidaas u socdaa wax dhibaato ah ma jirto wax walwal ama sadid aad ka walbahartaan ayaan jirin waad aragtaan in nabadda la sugay waxa halkan ka dhacayna wax been ahaa buu ahaa oo wax jira ma aha marka shicibka waxaan ku leeyahay hawl bahaarina nabadgelya jirta suuqa sidiisii buu socdaa ganacsiga dib baa loogu soo noqday jidadkeenu way furan yihiin nabad baa nahay isliina waa meel nabad ah oo fiican oo aan dhibaato aanay ka jirin hapa leo tulipatwa na shida. Kuna mwenda wazimu alileta barua hapa akisema kwamba
jengo hili litalipuliwa, jengo hili la ghorofa 10 litalipuliwa. Polisi walikuja haraka, wakapeleleza, wakahakikisha kwamba hiyo ilikuwa ni uongo, fake. Hakuna hatari yoyote hapa. Tani ya kulantidambe wa baada dunia 24 idhin la sidasiyo nabitkeliyo.